habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawinayeenana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo si kulul uga hadlay khilaafka doorashada iyo kuraastii celiye gudiga Fiid; faahfaahin ka soo baxaya dagaal culus oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhaxmaray deegaanka Wiisil ee gobolka Mudug; heshiis hordhaca oo laga gaaray dagaal beeleed bilooyin ka hor ka dhacay suhdinta gobolka Sool, gobollada Sool iyo Sanaag; madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roblo oo isku khilaafay ciirinta wakiilkii midowga Afrika ee Soomaaliya; cod la sheegay in laga duubay wakiilka midowga Afrika ee shaqada laga eryay oo la soo bandhigay; Mareykanka oo dhaqaale dheeraad ah ku bixinaya sidii loo qaban lahaaba sidii wax looga qaban lahaabaarta ka jirta waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya; iyo maxkamadda sare ee dalka Pakistan oo go'aan ka gaartay muushi laga keenay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la habeeyay wanaagsan, waa qamis jimca soo galeysa, taariikhdu waxay ku beegantahay 6da bisha 4aad ee Abriil sanad 2022ka. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxa la diyaariyay Cabdi Wali Abubakar. Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Gacal, habeen wanaagsan dhageystayaal. Kusoo dhawaada qodobada warka aad maqashay oo intaas ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Lafta Gareen ayaa si kulul uga hadlay khilaafka doorashada iyo kuraastii celiye gudiga Fiid, kuwaas oo lagu doortay deegaan doorashooyin ka tirsan Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaah ayaa faahfaahinta warkaan la diyaariyay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta furay shir loogu magacdaray wada tashiga arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo ay ka qayb galeen xildhibaanadii laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa madaxweyne Cabdi Aziz waxa uu xildhibaanada kula dardaarmay in ay muujiyaan isku duubni iyo sidoo kale midnimo iyo wadajirka Koonfur Galbeed si markaasi loogu dhabeeyo mowqifka Koonfur Galbeed ay ka qaadatay go'aanadii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dulmiga joogtada ah, anigoo og ninka markuu ugu yar yahay in 20 qof 50 qof ay soo wacayso oo la leeyahay maxaa u joogtaa, maxaa u taagan tahay, inta la bixinaya waa la kala tegey, soo gaar waa la isdooranayaa, inta ku soo ord maxaa Lafta Gareen ku agdhigay, wax gooni aan leeyahay mal damiirkiina idin haya maahana, maana idin haya, idin ma haya qofaan u yeerimin ku jiro, hal qofaan wacay male damiirkiina in soo celiyey dadkan walaalihiina oo lala haray oo weliba dulmiga lagula haray darteeda u timaadeen. Haddii maanta aan ogaan lahayn oo naloo sheegi lahaa oo nagula qancin lahaa waxa lagu haysto oo saasa loo haystaa nala dhihi lahaataa, waa garaabi lahayn, waa ka jawaabi lahayn, ilaa wax xikmadoo ku jirta male waa la soo celiyey doorashada ha lagu celiyo, saasaa xaq ugu yeelatay. Haddii nala dhihi lahaa oo nagula qancin lahaataa waxbay ahaan lahayd. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku tilmaamay kuraasta 3 kursi ee deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed ee guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya uu sheegay in lagu celin doono doorashadooda, taasi inay u muuqato gumaysi, isla markaasna uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed intuu ka yahay madaxweyne uusan aqbali doonin in la gumaysto bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wuxuu ku tilmaamay joojinta 3 kursi jidgooyo siyaasadeed oo sheegay in lala damacsan yahay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 2022kii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo, wax la yeeli karana maaha. Waxaa tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa, maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baada loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra'iisul wasaaraha especially uu dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iga dhigtay, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeyay bese ay tahay shuruudda, annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu oo xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqeynayso kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynaya oo boosaase lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd, kuwii guryahaada ka shaqeynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay gaalkacay iyo dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. aniga shakhsiyan
labaatan san anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday labaatan san anoo jiro. Maanta anoo konton sano jiro oo madaxweynihii koonfur galbeeda oo 2022 maraayo, wallaahi baanan aqbalay. Shirweynaha maamulka koonfur galbeed ee arrimaha doorashooyinka ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhaxmaray deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinta warkan la diyaariyay. Faafayna dheeraada ayaa ka soo baxaya qasara ka dhashay dagaal maanta deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ku dhaxmaray ciidamada daraawiista galmudug oo garab ka helaya ciidamada amniga dawladda federaalka ee milishiyada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo maanta ka dhacay dagaal lagu magacaabo qorqor oo qiyaastii 100 km dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka dhaxmaray ciidamada isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaaday kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen aag deegaan lagu magacaabo qorqor oo waxana xog la helay kadib halkaas ku baxay ciidamada amniga dawladda federaalka iyo kuwa galmudug oo garab ka helaya milishiyada deegaanka. Waxana gudaha deegaankaasi ku dhaxmaray dagaal culus oo la isku adeegsiyay hubna uu si kala duwan sida ay noo xaqiijiyeen saraakiilka ciidamada amniga dawladda federaalka. Waxana dagaalkaasi ka dhashay qasar kala duwan oo isku jiray mushi dhaawac inta la xaqiijiyay 4 qof ayaa ku dhimatay waxana ku dhaawacantay 4 kale kuwaas oo isku jiray ay ku dagaalamayeen deegaan ka tirsan gobolka. Saraakiilka mudug kuwa hoggaaminaya ciidamada dagaalka xoogan kula galay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo guulo weyn ka shaatay dagaalkaasi ayaa sheegay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka qorqor isla markaasna ay la wareegeen deegaankaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in qasaar dhinacooda uu yaryahay laakiin qasaar weyn ay gaarsiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in goobaha lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin isla markaasna ay hadda ay fariisino weyn ka sameysteen deegaanka. Maanta dagaalku xoogan ay kula galeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iska baxay deegaankaasi waxaana la sheegay in dib ugu laabteen deegaanka bacad weyn ee koonfurta gobolka Mudug halkaas oo markii hore ay ka imaadeen sida ay noo sheegeen ilaa dadka deegaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maamul la soo dhaafay wax dhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaanka Kaabi ku haya magaalada Wasil ee gobolka Mudug waxayna aaga deegaankaasi ka aftoobteen dad xool dhaqato u badnaa iyo xoolahoodii kuwaas oo ay geeyeen deegaanka ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Waxaana wixii intaas kadib halkaas ka bilowday dhaqaaqyo military oo ay bilaabeen ciidamada amniga oo garab siinaya daraawiishta galmudug iyo milishiyada deegaanka kuwaas oo fursin weyn ku leh meel u dhow deegaanka qeyca ee gobolka Mudug waxayna tageen deegaanka ay ku sugan yihiin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Badi dadkii ku nool aag deegaan badan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa soo foo saartay cabsi xoogan oo la xiriirta afduubka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana qaybo ka mid ah deegaanka dhanka koonfureed uga deegaan magaalada Wasil una dhow aagga maanta dagaalka xoogan uu ku dhaxmaray ciidamada amniga dawladda federaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka xool dhaqatada ah ayagoo ka cararaya in dhibaato ay kasoo gaarto dhaqdhaqaaqa ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka galmudug iyo kan gobolka Mudug ayaa ilaa hadda ka hadlin dagaalka ciidamada amniga dawladda federaalka ee xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad. Wararka laga helayo gobolada Sool iyo Nugaal ayaa sheegaya in heshiis hore dhaca laga gaaray dagaal beeleedo bilowdinkii ugu dambeeyay ka dhacay suudinta gobolladaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinta warkan la diyaariyay. Guddigii loo xilsaaray nabadaynta beelihii dirirta ku dhexmatay deegaanada Saaxmeegaag iyo Sangajabiya ayaa maanta soo saaray go'aamo ku saabsan xalinta muranka labada dhinac ee halkaasi ku dhexmaray. Guddigan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa go'aamiyay in tuulooyinka Saaxmeegaag iyo Sangajabiya ay ka tirsan yihiin gobolka Sool. Guddiga ayaa sidoo kale go'aamiyay in tuulada Sangajabiya ay sideedii u dhisnaato isla markaasina laga guuro tuulada Saaxmeegaag oo kaliya. Guddigu markuu daraaseeyay taariikhdii hore ee gobolada iyo deegaanada hoos yimaada eegayna maabka gobolada Soomaaliya iyo kan Puntland wuxuu guddigu go'aamiyay labada deegaan ee Sangajabiya iyo Kaam Galalabo waxay maamul ahaan hoos imaanayaan degmada Buucame ee gobolka Sool. Dhimashada labada dhinac, guddigu markuu dhageystay dacwada labada dhinac una kuur galay xogta dhimashada labada dhinac lana tashaday dhinacyada kale ee ay hawshu khusayso, wuxuu go'aamiyay in Maxamed Ugaar iyo Bahdu Bays iyo ay bixiyaan
مكت صدق يتبنن وإقرار كأهيان حلق الدعوات أو كدين تي حسن وقاس أو متكي بيهاي بقول حالات سيدي ألا كجري وحنا لقوا بهنا يا جفيها مدرن ليه برود أو كبر عبنا يسات تضبط بيش أبريل لبعضكم ربي الله تك أو مانتا حالك مقدر تنا لقوا بهنا يو مدر حال سنة لبعضكم يلبي الله تك معنا مركي دماتو مدر جفيدو أي يدو كبر عبنا يسات سلو كان واحد جدي وجوامي إن حسن وقاس بحيان مكتشان يتمنن وإقرار كأهيان حلق الدعوات أو كدين تي محمد وقار يبهد بيس oo mid kiiba yahay 100 halaad sidii alla ka jideeyay waxana lagu bixinayaa jifiyaha muddoodan 6 bilood oo ah oo ka bilaabanaysa 7 bisha abriil oo maanta ah halka magdheerta lagu bixinayo muddo hal sano ah waxa jira 5 nin oo ka dhintay banka xasan ugaas oo qiraal la isugu noqon waayay wuxuuna gudi ugu aamiyay in 5 nin magtooda ay dawladda Puntland bixiso taasoo ah wixii alla ka jideeyay oo dhan 100 halaad ninkiiba ayna ku bixiso muddo 6 bilood ah dhinaca kale ku simaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka Puntland Ahmed Cali Cismaan Ahmed Karash oo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Puntland qaadatay go'aannadii gudiga soo saareen waxana uu sheegay in lagu shaqeyn doono isla markaasna xidii ka hortimaada la iska qaban doono xukuumad iyo shacab ahaanba madaxweyne ku xigeenka ayaa u mahad celiyay mas'uuliyiinta kala duwan ee hawsha nabadeynta ka soo shaqeeyay isla markaasna isimada gudiga ergada iyo dhinacyada mas'uuliyiinta ee labada dhinacba ugu hambalyeeyay sida wanaagsan ee ay shaqadaas u soo qabteen Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen roble ayaa isku khilaafay ceyrinta wakiilka midowga afrika ee soomaaliya dhanka kale cod la sheegay in laga dubay wakiilka midowga afrika ee saqadii laga eriyay oo ayaa la soo bandhigay wararkaasi waxa warbixinta ay nooga diyaariyay wariyaha xuseen abdullahi maxamed xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa xal goor dambe soo saartay warqad amar ah oo dalka looga saarayo muddo 48 saac gudahood ah wakiilkii hore ee midowga afrika u qaabilsanaa arrimaha soomaaliya ambassador francisco madeira ninkan oo dhashay dalka Mosambik waxa xilka loo magacaabay bishii October ee sanadkii 2015 sidoo kale waxa uu ahaa madaxii ugu sareeyay howlgalka ciidamada midowga Afrika AMISOM oo hadda loo bedelay ATMIS warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya engineer Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan ninkan rabin isla markaana uu ku kacay waxyaabo ka baxsan shaqadiisa loona baahan yahay inuu dalka uga baxo muddo 48 saac gudahood ah sidoo kale waxaa la baahiyay cod qarsoodi ah oo laga dubay ambassador Francisco Madeira isagoo si xun ugu gafaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland waxa uu sidoo kale sheegayaa hadal abuuri kara xasarad siyaasadeed iyo kuwa amni hadalkiisa ayaa sidoo kale abuuri kara kala tag iyo isku dhacyo siyaasiinta iyo beelaha qaar isagoo ku jeesjeesaya tacsiida iyo geeridi Allah u naxariistay xilibaan aamina Maxamed Cabdi oo bishii hore lagu dilay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ma rumaysan kartid sida falkan duqannimada uga dhacay Soomaaliya laba madaxweyne oo hore oo mid ka mid u yahay mucaarad weyn waxa uu sheegay in sidaan uu yeelo taliyaha ciidamada xoogga hadii aad ra'iisul wasaaraha ku soo qaado hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka fadhiga ayuu kaaga istaagaya aad ayuu u naxib yahay waana isku reer labadooda ayaa ku jirta codka laga soo dubay ambassador Francisco Madeira waa ka warqabnaa arintan muddo dheer ayayna soo jirtay waa run in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Baladweyne laakiin qaraxyadu waa dhici jireen sidaana looga maqaylin jirin waayo dad magac la kuma dhiman jirin laakiin hadda waxaa ku geyrootay xildhibaanad baarlamaanka ka tirsan markii ay ogaadeen in farmaajo leeyahay fursado dib loogu dooran karo ayay bilaabeen inay ku eedeeyaan dilka xildhibaanada si loo dhaawaco rajadiisa dib u doorashada ayaa sidoo kale qayb ka ah hadalka uu jeediyay ambassador Francisco Madeira oo si qarsoodi ah loo soo duubay wuxuu axmed madobe isugu dayay waayo doorashada magaalada garbahaari ee gobolka gado wuxuu sadani arrinta garbahaari madobe ula safan yahay heshiiska waxa uu ahaa in codadka la kala qaybiyo balse hadda waxay u jeedaan wax taasi ka duwan arrintu waa iska gabagabo doorashadan waa soo dhowdahay dagaalkana waa bilaaban doonaa waayo way iska caddahay in gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa mar kale looga guuleysan doono ayaa sidoo kale ku jirta hadalkii laga soo duubay ambassador Francisco Madeira because
it's perfectly clear now that they can now go for the election of the speaker and deputy speaker. This election of the speaker and deputy speaker under these MPs. Madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo ayaa diiday go'aankii lagu ceeriyay wakiilkii hore ee Midowga Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Farmaajo waxa uu sheegay in hal xafiis oo kaliya uusan lahayn awood uu shaqada kaga ceeriyo safiir oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay madaxweyne, iyadoo aysan wax dacwada ka soo gudbin wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qoraalkiisa ku amaanay safiirkii hore ee Midowga Afrika Ambassador Francisco Madeira, waxa uuna faray inuu shaqadiisa sii wato isagoo aan waxba ka soo qaadin hadalladii gafka ahaa ee uu geystay Madeira, kuwaas oo ka dhanka ah ra-iisul wasaare Roble iyo madaxdii hore ee dalka qaarkood. Madaxii howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee hadda loo beddelay ATMIS, Francisco Madeira, waxa uu ahaa mid ka mid ah saaxiibada ajnabiga ah ee ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo muddo dheer waxa uu diidanaa faragelinta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waxauna markasta sheegi jiray inuu soo celiyo qabka Soomaaliya, haddana uu diyaar u yahay inuu difaaco qabka iyo midnimada Soomaaliya. Laakiin dad badan ayaa hadda isweydiinaya waxa ku qasbaya in madaxweynuhu uu taageero Ambassador Francisco Madeira oo codadkii laga baahiyay abuuri kara xasarad siyaasadeed kuwa amni, sidoo kalena gafku ahaa madaxda qaar ee hadda xilka haya iyo kuwii horeba. Aad u mahadsan yahay wariyaha Xuseen Cabdulla Maxamed. Mareykanka oo dhaqaale dheeraad ah ku bixinaya sidii wax looga qaban lahaa abaarta ka jirta wadamada ay ka mid tahay Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaajo Nairobi jooga ayaa warkay inoo soo diray. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay in lacag ka badan boqol milyan oo dollarka Mareykanka ay ku taakuleynayso dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia si wax looga qabto xaaladaha abaareed ee ragaadiyay wadamadan oo shacabkooda intooda badan saameyn ay ku yeesheen abaaraha. Lacagta ay sheegtay dowladda Mareykanka in gargaarka ay ku bixinayso waxa ay dhan tahay 114 milyan oo dollar, waxaana si gaar ahaaneed loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen Soomaaliya. Lacagtan waxa ay muhiimad gaar ah u yeelanaysaa dadka isaga barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen ee miyiga fog, isla markaana daruufo nololeed oo adag iminka ku nool, iyadoo wax laga qaban doono nafaqeynta caruurta da'doodu ay ka yartahay 5 sano iyo weliba hooyooyinka xaamilada ah ee aan awoodin in ay nafaqo ku filan helaan. Itoobiya dowladda Mareykanka waxay sheegtay in gargaarkan si gaar ahaaneed loogu talagalay in gacanta loo geliyo dadka aan heli karin biyaha nadiifka ah ee abaaruhu ay saameeyeen, iyo dadka kale ee colaadaha saameynta xooggan ay ku yeesheen gudaha dalkaasi, kuwa oo aan haysan cid garab istaagta iyadoo xilligan xaalad adag lagu guda jiro. Dhinaca Kenya ayaa loogu talagalay gargaarkan in si gaar ahaaneed ay uga faa'iideystaan Soomaalida waqooyi bari Kenya oo intooda badan ah xoolo dhaqato, kuwa oo xaaladda abaareed ay ku sababtay in badan oo ka mid ah xoolo dhaqatada inay waayaan xoolihii ay dhaqanayeen ayna dantu biday inay soo galaan magaalooyinka. Dowladahan ayaa loogu baaqay hoggaankooda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo wax loogu qabanayo gargaarka dowladda Mareykanka ay soo fasaxday. Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia si isku mid ah ayay abaaruhu uga jiraan, iyadoona xilliyadii roobka la filanayay ay dib uga dhaceen, inkastoo meelaha qaar dhowaanahan ay ka da'ayeen roob aan sidaasi u sii badnayn. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Halka warkaas aad kala socotaan oo radio kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee Pakistan ayaa tilaabadii lagu horistaagay in codka kalsoonida laga qaado loo qaado ra-iisul wasaare Imran Khan ku tilmaamtay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalkaasi. Qallaasa siyaasadeed ayaa ka dhashay markii Khan iyo xulafadiisa ay laaleen mooshin kalsoonida lagala noqoshaha oo ay soo diyaariyeen mucaaradka, kaasoo gaaraya heer xilka laga tuuri karo ra-iisul wasaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo xubinka ah xisbiga Khan ayaa laalay mooshinka kalsoonida kala noqoshada, kaasi oo kalsooni darro ku abuuray ra-iisul wasaare Khan. Qaar ayaa kala diray baarlamaanka axaddii wuxuuna ku baaqay in doorashada xilligeeda laga soo hormariyay kadib doorasho xilligeeda laga soo hormariyay kadib markii mucaaradku uu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin shirqool shisheeye oo la doonayo in xilka looga qaado. Guud ahaan warkii habeenay aad kala socoteen radio kulmi waa nagayta cid uu seegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetkaanu ku leenahay ee radio kulmi.net. Habeen wanaagsan.